tartan ciyaareedkani oo ahaa mid ay u qabatay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland ee gobolka awdal dugsiyada sare ee gobolka awdal oo maalmihii u dambeysay ka socday degmada Dila tartankaasi oo u dhaxeeyay 8 dugsi sare oo isugu jira dawli iyo kuwa gaarka loo leeyahay waxana halkaasi koobka ku qaaday dugsiga sare ee Aadan Isaaq oo 2 gool kaga badiyay dhigiisa dugsiga sare ee Waaberi kaas oo ay munaasabada xilitaanka tartankani ka soo qayb galeen gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Soomaaliland mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal oo hoggaamiya gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal Professor Jeke Cismaan Ciye waxana ugu horeen halkaas ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee Aadan Isaaq iyo sidoo kale maamulaha dugsiga sare ee Waaberi waxayna tilmaameen waxaan oran lahaa kulli badiyaabo waa bahdeen labada iskuulba kulli waa labada iskuul Cabdullaahina Dewaan inaan glass mid ahayn oo saaxiib ka aha haddo badiyana kulli waa hambalyeenaya kulli hadan badiyana way hambalyeen ma filaya waxaan ilaaway in kulliisa oo isnaadi aad xaqiiqatan muddo badan ka soo shaqeeyay jeeku xaqiiqatan gudoomiyaha waxbarashada oo halgan badan ugu jira sidii tayada waxbarashada iyo extracurricular activities ka ba aad loogu xoojin lahaa iyo gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka oo maanta inoo soo horay inoo halka inoogu yimaado soo inoola wadaago farxadda maanta gabagabada ku jirno muddo soo socday waxaan uga mahadnaqaynaa Ilaahay inoogu soo gabagabeeyay nabad iyo turxaan la'aan maantana waxaan filaynaa in labada kooxood ay isku soo haray oo Aadan Isaaq iyo Waaberi iskuula waxaan filaynaa labada kii badiyaaba waa baxdeen maamulaha waan u mahadna celinaya Mr. Xasan Heebaan saaxiibkay haduu badiye iyo haddana anagu badinaba waxa weeyaan wax aad baan isugu hambalyeynaynaa runtii sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka awdal Professor Jeke Cismaan Ciye waxana uu yidhi tartankii ciyaareed ee u dhaxeeyay dugsiyada sare ee degmada Boorama iyo Dila oo 8 dugsi ahaa maanta gabagabadii nagala soo qayb galay isagoo shaqo kale ku jiray haddana idii waqtigii maadaama ardayda imtixaan ma lagu yaqaanay in tan tahay marka ay gaar sara curriculumku waxyaabaha waxbarashada qayb libaax loo ka yahay in ardaydu isdhex gasho halkan gudoomiyaha tartankan u dhaxeeyay 8 dugsi oo 4 dugsiyada gaarka ah yihiin 4na yihiin dugsiyada marka dawladda marka alxamdulillaah maanta waxa isku soo baxay 2 dugsi oo dugsigii midna waa dawliga midna waa gaarka laakiin markaan wasaaradda waxbarashada nahay labadu waa isku haya mid kii badiya iyo kii kale badin iyo inaan koob la kala qaado ujeedadeedu ma ahayn laakiin ardaydu isdhex gasho isku bartaan extra curriculumkii ama ay ku saaxiibaan oo dugsiyadu isku xidhnaadaan ayaan ugu ujeedada ahayd ugu dambeyn waxaa halkaasi hadalka soo gabagabeeyay gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Soomaaliland Daawud Axmed Faarax waxana uu ku dheeraaday ciyaaraha kubadda cagta ahmiyadda ay u leeyihiin ardayga waxaan mahadinayaa runtii maamulka waxbarashada gobolka oo runtii si weyn iskaga xil saaray in hawshaasi ay hirgasho waxa kale oo si guud u hambalyeynaya runtii wasaaradda waxbarashada oo ugu horeeyo wasiirka iyo agaasimaha guud ee wasiirka xigeenka iyo dhammaan agaasimayaasha waaxaha oo hawshan runtii muddo ka shaqeynayay arintii ay hirgashay ciyaaruhu sidiisaba Al-Aqlu Saliim fi Jismi Saliim waa tii ahayd mahmaahdu sidaba ciyaartu qofka bini'aadmiga wax badan bay bartaa sabirkay bartaa waxyaalaha ugu waaweyn waxyaalaha xun ee fawaaxista ay kala dagaalantaa sida balwadaha iyo ay ugu xun tahay balwada qabyaaladu daraagiska waxaasoo dhan bay horta ciyaaruhu ka daway yihiin marka waxaan tan kale ardayga waxay u sahlaan inuu jeclaado duruustii waay markuu maskaxdiisi waxa uu dhaxaynaysaa inuu kollag sportska ciyaaro marna uu xaqristo waxa intaa soo weheliya waa cibaadadii saacadihii cibaadada oo iyadana uu dhowro marka qofku wuxuu noqonayaa qof maskaxiyan dhisan jir ahaana dhisan isku soo wada duubo tartan ciyaareedkaasi ayaa waxa koobka ku qaaday dugsiga sare ee Aadan Isaaq oo 2 gool kaga guuleystay dugsiga sare ee Waaberi waa Cabdisalaan Saaha warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland magaalada Boorama